كلك روا السعودية مدلة بعشاء يا وحلاقة جهل ضي دجنتها برا عوض حديد كلامها كل دوين الدولة ده وسعر دور فافين تدقن كي يوعي جلنت تمرد الصومالي لان وحنا انتي والسعودية كلن كني اللي يسكوي درس ذي سيدا وها بون اللوح وتشين كرو حديد كوضع شقينة ذي كده حيا لامها كل دوين الدولة ده اجسمها جودة وسعر دور فافين تدقن كي يوعي جلنت تمرد الصومالي لان اجسمها تلفيشن كقرن كا ودومي كحجين كما من وناق يلا دجان كمصوما سقا وبين كسعودي كوميشن كحكمينتا ايديسكا ايو مسؤولين تواحاها فرسامدا ايو وعيقلين تا وزارة دا ورفافين تا رغن كيو وعيقلين تا تمرية دا سومالي لان ايا قوشو كاها كولان كان لغودا دا تينا يي هبراعا حريركا دولادا ايا لاماها كالدوان وغورينا وحال كاسي كاها دا شاي اغا سماها واحدا حريركا ايو وزارة دا ورفافين تا رغن كيو وعيقلين تا تمرية دا سومالي لان مونا محمد توساني وحانا يكورنتي قضبضا لسكولا قاتي حوشين تا حريركا لا مها كل دوان الدولة يسدي لوحوتين لها. مدن عجس موجود. أنتي أنا هلك فردينا كسر حاضري. دمان وزارته حياته أيام مرتقى عني. سلمر كانا وحاي نصو درندت في كهبونا. سيد الرسمي جاه هو ذي شغلة وأربعين تيجوا ذا حريركا. مدن الوضع عشاء وحاء أنا سويد أرسنة دود فالعلمو. aragtiyo iyo soo jeedimo runtii qaranka tusaale iyo turaalaba u leh oo aanu annana weelaynay aqoon iswaydaarsi laba ahaa oo markaas ku kala saabsanaa wada xiriir habka wada xiriirka dawladda ama government communication protocol waxa afqalad loo yaqaano iyo sidoo kale session kale oo muhiim ahaa oo aanu maanta gaar ahaan si gooni ah diirada ugu saarinay muhiimadda ay leedahay iyo fahamka loo baahan yahay ee arrimaha dawladda iyo isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo isticmaalka baraha bulshada government social media and digital diplomacy waxa afka qalaan loo yaqaano gudoomiye ku xigeenka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa liban ismaan burale iyo xubin ka socday commissionka xakamaynta aidiska ayaa ka waramay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay xoojinta iyo xiriirka ka dhaxeeya لا مها كلا دوان اي دولادا يسيدي ايو دا شاقين لهايين ان كوميونيكيشن كو فايدو بالاعران ايو لي يهي قف ايو دولاد ايو قران ايو استيبا ان كمان معرمو ان دولاد نمادو اي دادكا لا تيهيو او بلشادة لدونا ايو عين كاين نقان ايسا او استيبا او مسولكا يهي بلشادة جاين تيهدا وحويان وحيابها السلدقة او اه كوميونيكيشن كو ان هنتي هاوشان انا اي نمركا هنتي قديش ايسا قادقنو aya inow da mihima waafki hukoomada waxa ku hadli kara amba halka wax laga baahinaya channeliski waxa gacantay nagu haysa wasaaradda faafinta marka way ka duwan tahay meelaha kale ee la mariyo amba social media ha noqdo amba barafadka institutionka ah ee warbaahinta ha noqdo geesta kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay masuuliyiin ku hadliyay waxa xiriirada ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dawladda waxaana ay soo dhaweeyeen kulankan ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay isugu yeedhay Cabdirisaaq Ismaan Maxamed agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka waramay xoojinta iyo tayeynta warbaahinta qaranka lagu sameynayo shaqaduna sideedaba kama soo hadho isku xidnaasho haday dawladdi iyo shaqadii aan qaranka u qaabilsanay ay kala fogaato oo idinka warkiinni meesha doonaysaa inuu gaadho waayo wasaaradii warfaafinta iyo gaar ahaan telefishinka qaranka iyo idaacaddii la doonayay in la adeegsado ka dib dhaco warkaasi wax ku oolna oo hawsha leenoo diray may fulin annagana hawshaanu qaabilsanayn may fulin marka galdoloolada ku jirtay labada dhexdooda waxay ahayd uun isku xidhnaasho inaan isku xidhnayn waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta iga sarreeya inay arrinkaasi soo afjareen oo maanta wixii ka dambeeya insha allah ay noqon doonto halkeen uu socono hal cod iyo hal markaasi dawladda waxa ka soo wada baxaa oo noqda mid midaysan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed yuusuf ismaaciil oo soo xiray kulankaasi ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay gudan doonto waajibaadkeeda qaran iyadoo la tayeyn doono dhammaan baqaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka annaga wasaarad ahaan taa dib baan isugu noqonaynaa dibna runtii in badanna waanu ka fikirnay inaan annagu shaqada wasaaradda ee qaranka mas-uulka uga nahay shaqadii aanu efficiency-geedii aanu hagaajino TV-ga inuu la tartamo TV-yadii kale dowladaha iyo kuwa madaxa banaanaaba uu ka bajet badan yahay waanu ka garanaysaa in tayayntiisii runtii
لهجاجيو ورركيسي لطيئيو برمامشيسي لطيئيو كرلو قادو أرميسي سوشيال ميديا هيو ورركيسي كلا تاوانو بلان قادينا إلا عبدك واللبيت شرايتك واللبيت بركا كروكا عاس إيا متطور كاس إيا ددال كاان ودا قعنتي نقو باعي هاي وحاو نذيكا باهان هاي مسؤولين تي وزارة دها إيا حفيسي دها كمسؤولتين إن أنو قعنتو كوبادا أنو كحلو قعنتو كوبادا أنو كحلينا استعمال كي وباهنتي دولد إن نقا أو أن حقوقي حقي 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 سعافة دوسيني أن دوسين ورباهنتيني كلا ماذا حبنا عليه لكن واحد باهان هاي ورسمية هوين من ورباهنتي دولد دولد إن كوميونيكيشن كي ii warkii inaga baxay si war unify oo isku mid ah ugu noqdo in warka halka laga qaadanaya uu noqdo warbaahinta dawladda inuu noqdo warbaahinta dawladda sabab diidaysa inta badan waxa arkaysaan marku TV ga qaranka loogadii uu leeyahay wuxuu qoray wax ka inkii wariya wax lagu wariyo loogadii ka saar waxyaabaha jahilnimada ama la yaabso kan TV prefera ama wax ku diidid warbaahinta kale inay daahib siidayso wuxuu diinayaa muj wa TV qaranka qaranka weyn wada leeyahay inta qaranka daladiisa ku hoos jirta astaantiisa qaranka diidisa taykaasi waxaan u maleynayaa inaanu xeer iyo ma wax u diidiyo rutiinan jirin marka taas waxaan doonayaa inaan qoso TV uu ka dhaxay astaanta qaranka astaanta TV qaranka uu ka dhaxaynaya cid diidi karta aan ma jirto kuwa madaxa banaana iyagu tartamaya waa halkooda laakiin kan waa mid dadka yahantidi dawladda iyo cashuurti umada laga qaaday ku shaqeynaya waa wax ka wada dhaxeeya taana inay ogsoonaataan oo tiradooda ku darsataan oo ahmiyadda koobaad iyo priority ga siisan ayaan runtii iyada laftigeeda aan idinka doonayna kulankan ayaa laga soo saaray qodobada iyo fikirada ugu muhiimsan sida ay wada shaqeyn karaan waaxaha xiriirka ee laamaha kala duwan ee dawladda xamse qurbaani iyo abdi umar jibriil warbaahinta qaranka Soomaaliland hargeysa